roobkan xoogan oo saacadii la soo dhaafay ka daayay magaalada Qardho oo ka tirsan gobolka Buldaane u taqaan Karkar iyo deegaanada hoostaga ayaa waxa uu sababay in daad xoogan oo aad u fara badan ay ku soo rogmadaan magaalada Qardho. Biyo fara badan ayaa ku soo rogmaday in kuwa oo buux dhaafiya xaafadaha kala duwan ee magaalada Qardho, kuwaas oo burburiyay guri ay ku sugnaayeen dad rayid ah, sidoo kalena baabi'iyay goobo ganacsi. Waxaana sidoo kale jira dad ku dhintay daadadkaasi. Maamulka gobolka Karkar iyo kan degmada Qardho ayaa dhankooda waxay sheegeen inay wadaan gurmad ballaaran hase yeeshee ay u baahan yihiin in la caawiyo maadaama daadadka ay yihiin kuwa xoogan. Duqa degmada Qardho Cabdisaciid Cismaan Dheere ayaa xaqiijiyay in daadadkii xalay ay ku dhinteen ilaa 6 ruux oo isugu jira 3 caruur ah iyo 3 qof oo waaweyn, kuwaas oo midkood haweenay ee taa, isla markaana waxa uu sheegay inay jiraan dad gaaraya 7 qof oo weli lagu laayahay nolol iyo geeri midna. Cabdisaciid Dheere Duqa degmada Qardho ayaa sidoo kale sheegay in daadadkaasi ay duumiyeen guryo fara badan iyo goobo ganacsi oo muhiim ah, isagoona xusay in qoysaskii ku guriya beelay daadadka qaarkood ee maamulka dejiyeen iskuullo ku yaala gudaha magaalada Qardho. runtii xalay waxaa dee roob badan baa da-ay, magaaladana waxaa ku soo fatahay roob biyo fara badan, biyahaas oo la tegay maal iyo mood wixii meesha oo la dhimashadu haddeer waxay maraysaa 6 qof, 3 hooyaal ah, 2 rag iyo 1 dumar ah, dadna waa la yahay. Waxa weeyaan gurmadka kale isaga jiraa dad waxa weeye guryo fara badan baa dumay, dadkii guryuhu ka dumeenna waxa weeyaan iskuulladii baa loo furay, iskuulladaas hadda la geynayaa. Hadee hadal male dad ilaa 7 qofna waa la la-yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay insha Allah si khayr ku dhamaato, laakiin khataruhu waxa weeye bakhaaradii wax ku haray ma jiraan magaalada, baa wax fara badan bay dib ula tageen. Hadda waxaa shaqeynaya ciidamadii iyo shacabkii oo dhan baa shaqeynaya, marka xaalad si fiican bay u socotaa. Waxa kale Duqa degmada Qardho ayaa waxa uu sheegay inay xilligan ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo lala soo gaaro maadaama magaalada ay biyo harqiyeena. Waa tiro male bakhaaradu waxa kuma harin, baabuurt waa badan tahay, waxa weeye laba kala sheeg laba sheegta. Waxa dadweynaha magaalada Qardho waxa uu sheegaynaa inay ka qayb galaan dhammaan gurmadka socda ama dadka la maqan lagu soo badbaadinaya ruqiya raad kii la doono kii la helaba maartay in lasoo dadka la helo, iyo in dadka guryuhu ku dibeen oo runtii falashacay loo gurmado oo meel looga soo wajeesto oo la dejiyo. Waa la rabaa wadooyinkii iyo dhulkii biyuhu wixii khasaarihii geystay wixii baa hadda iyo bakhaaradii in iyagana ruuxadooda loo gurmado. Waxaa rabaa in meel looga soo wajeesto dhammaan inagoo isku wamida. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Qardho ayaa waxay sheegayaan inta badan xaafadaha magaalada ay daadadka saameeyeen, isla markaana dadka qaarkood la badbaadiyay halka kuwa kale xaafadaha qaarkood ay weli ku go'doonsan yihiin.